بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما أنتين بيد الهان ملك استاء يمل ورب واتشوكتان دون ذا دعال ذا ذا في هذا أو آكر إنه شيم با وما تصوم عليه مك وجه رئيس آدي أبني. السلام والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا فلتونا هاي حكم حنو صوت فريسان عاوة وحن دوني أنا نديم بلابو قيسوين كي قيسوين كمد أها أو أنا نديم صمر دقي زعاتي عيدو دور بدين إن أنا يلا نديم صهر رئيسيو kale kasan kasan soo kala horeeyaan waan idin soo gudbiyo kalba waxaan idin raadaa adinku jiskireya enen arinkana idin siiya mar walba choice ka ina adinku bulshadeena Soomaaliyeed taa kulba jiceeshin aan idin soo horeysiyo adinka doortay inaan idin soo horeysiyo qisadan in ka soo socota waa qisadii ninkii gabadha la qabay jaalaaday qisada ninkii gabadha la qabay jaalaaday hadaba daawadayaal waa qiso mutaqaanay yara dheer oo taxana waxaan ka dhigaynaa ko laba iyo saddex kun xadigi doona qaybood insha Allah maanta waxaan idin duubi doona qaybtii koowaad qaybta labaad iyo qaybta saddexaadna insha Allah marka la ayaan idin duubi doona insha Allah hadii la yiraado oo waqti fiican ilaahay ina siiyo caafimaadka samba ku bilow misal qasada in ninka in gabadha la qabo xaaska jaalada waxa ku bilow misal nin baa qasada ni soo diray waana ninkii gabadha mutaqaanay jaalada in wuxuu yiri maalin maalmaha kamida ayaan wuxuu yiri nin aanu aad iyo aad suufi aan oo aan saaxiibnahay ayaan wuxuu yiri israacnay wuxuu igu yiri ilow maanta waxaad raacaysaa gurigayga dii raacaysaa gabadhayda ayaa mataqaanay qada inoo karinaysa marka waxaan doonayaa buu yiri maanta inaad waqtigay gula soo qaadatid gurigayga waayahay buu yiri ninkii waan israacnay gurigii waxaan tagnay saaxiibkii gurigiisa waan tagnay kulli waxaan galnay buu yiri abaa markaan soo u furnay ee aan guriga galnay anigaa ninkii waxaan wuxuu yiri dareenay buu yiri gurigu inuu guri aad iyo aad yacni nadaafadiisu ay heer caalami ay marayso yacni waa guri wuxuu ahaa nadaafadiisu wuxuu yiri ilaa xad ay xoog ii qancisay oo aad ugu farxay inay urta kasoo uraysa dhulku siduu nadiif u yahay siduu gurigu tayari u yahay waan soo soconay buu yiri fadhigii baan fadhiistay waxaad moodaa buu yiri guriga inaan mataqaanay hal ilmo oo keliya aan guriga ku noolayno gurigu wuxuu yiri guri wuxuu ahaa yacni naftayda aad iyo aad runtii u qanciya marka wuxuu yiri saasaan u eegay ninkan aan wuxuu yiri saaxiibkan ahayna runtii wuxuu ahaa buu yiri nin aan in badan saaxiib ahayno in badan mataqaanay aan wuxuu yiri dee sheekaysan jirnayo laakiinse waxay mataqaanay gabadhiisa ku saabsan markuu iyala sheekaysanayo ama markuu mataqaanay soo hadal qaado dee yacni abaal yacni inta la eegiyo inuu gabadhiisu ay gabadha sidan u wanaagsan ay tahay yacni dee imuu soo sheegin buu yiri kamaana aan dareemin marka wuxuu yiri runtii waxyaaba fara badan baan intaa guriga fadhiya aan isweydiiyey waa ku dulfakaray horta runtii markii dambe wuxuu yeeray gabadhii qadadii bay noo karisay kitchenkii baanu galnay oo mataqaana miis weyn oo cuntay u yaallo kitchen baanu fadhiisanay buu yiri cuntaday gabadhu karisay waa cunto aanan wuxuu yiri dawlgay allahay inta dunidu ku nool aanan dhadhabinin gabadha wuxuu yiri saaisha loo sii raacay oo aan sii eegay waa gabadh aad iyo aad runtii u qurux badan waa gabadh wuxuu yiri dee mataqaanay nadaafada ay ka muuqato waa gabadh wuxuu yiri qalbi wanaagsan waa gabadh wuxuu yiri yacni sheekaynaysa oo farxsan wuxuu yiri waa gabadh runtii isla markiiba aniga nafteyda markiiba taabata oo gasha marka wuxuu yiri waxaan anigu isweydiiyey aan idhi buu yiri saaxiibka wallahi ninkan waa nin aad iyo aad u lakiya oo mataqaanay ilaahay uu soo duceeyey mar hadduu gabadha saan eegiyo guriga saan nadiifta ee saan klinka ayuu uu mataqaanay kasoo dhex tooso wuxuu yiri horta gabadhii aad baan u qushucay gurigiina aad baan u qushucay gurigi wuxuu yiri waxaan joognay adigu muddo ilaa iyo saacad bad meelhaabaan gurigii intaan cuntada cunaynay intaa sheekaynay intaa waxaa wuxuu yiri ayaan gurigii fadhinay dabeetana wuxuu yiri gabadhii korkay aaday way naga tagtay inalma joogin aniga ninkii unbaa guriga uda joogin xaggoose wada joognay mar ay soo degtay buu yiri oo ay shaah iyo keegii waxnoo soo karisay buu yiri miiska noo dhigaysay ayaan haddana wuxuu yiri isha saola si yar halacsaday aza ahaatee dee alaabtii intay dhigtay buu markii wuxuu yiri naga baxday naga tagtay in markaa in waxaan ku wariyay wallahi saaxiibow la kibaa tahay gabadh aad u wanaagsan iyo guri aad u wanaagsan iyo waxa haysataa ugu ka bacdin wuxuu igu yiri wiiro anaa ku sheekayn doona maxay tahay iyo aams anaa ku sheekayn doona iyo aams wuxuu yiri gurigii waan kasoo baxnay dibadii markaan guriga uga soo baxnay ayaa wuxuu yiri aniga qudhayd xaas baan leeyahay gabadh baan qabaa
caruurna waan leeyahay, laakiin noloshan uu saaxiibkay ku nool yahay uu ku jiro wuxuu yidhi yamid u dhowtoona kuma jiro. Haddana wuxuu yidhi 24/7 waxaan wuxuu yidhi isku dayaa buu yidhi inaan mataqaanaay gabadhayda iyo gurigeyga dama taqaana aan saaxiibkay uga sheekeeyo oo aan u sheego oo aan mataqaanaay aan la qaybsado. Markaa wuxuu yidhi gabadhaydu gurigan ku noolahay waxay isku jiraan buu yidhi, cirh iyo dhul ayay isu jiraan, dee wax laysu keeni karo maba aha buu yidhi. Runtii anigu nin aad wanaagsan baan ahay, gabadhayda waan caawiyaa, 24 saacadood waxaan jecelahay buu yidhi inaan mataqaanaay yididii la geliyo, inaan mataqaanaaye aan waxu sheego, inaan mataqaanaaye aan taakuleeyo, inaan si walbade. Markaa ninkii wuxuu yidhi waan isa soo raacnay gurigi, waan kasoo baxnay gurigi, markaan ninka kasoo baxnay ayaa ninkii waxaan ku yidhi buu yidhi, wallaahi niyow salaki baa tahayo, nin loo soo duceeyey baa tahayo, maadaama aada nolosha caankana ku jirta anaa aan ku jiro nolol aan ogahay, dee anaa qalbigayo niyadeeda ka idhi buu yidhi, nololaa ku jiro adna haddan ku jirta, dee niyow laba nin oo kala ducaysan bayn oo loo soo kala duceeyey. Kabacdina wuxuu igu yidhi buu yidhi ninkii intuu qoslay oo hoos foorarsaday ayuu intuu soo eegay wuxuu igu yidhi buu yidhi, maxay tahay aniga khatiyan baan ka taaganay anigu noloshano, waxa weeyaan gabadhan nafti ilaahay siisay suu ka keentayo, waxa weeyaan 24 saacadood waxay leedahay jaakada halkaa ku bixiyey, kabaha bixiyey, sharwaatada xagaa dhigtay, sharwaatadaa dimeeyey, sariirta maxaad saan ugaga timi, maxaad baadka maxaad waxaan qalloocisay, maxaad shambaga halkan u dhigtay, maxaad kan ugurnay, wuxuu yidhi anigu waan ololayaaba nafti baa baxaysa, waxaan iska jeclahay buu yidhi inaan freedom ku noolaado oo meeshaan doono gurigayga wax iskaga tuuro oo nolol caadi aan ku noolaado, lakiin naagtay waxay na qasbay bay igu dhigtay 24 saacadood waxaan mudda buu yidhi inaan hospital fadhino. Markaa wuxuu yidhi runtii waan qoslay buu yidhi, aad iyo aad baan qoslay. Markaa wuxuu yidhi maalinta wax weyn ba ay galay, wax weyn aad iyo aad weyn ba maalinta ay galay. Sheekada inteeda dambe halkaasaan idinka sii wada doonaa. Ninkii inuu gabadhii mataqaanaay sii jeclaaday, inuu mataqaanaay uu mataqaanaay gabadhii helayba uu mataqaanaay ay isguursadeen waxay ku dambeyn doonto idinkama hor dhacayo, laakiin halkaa ayaynu insha allah kasii wadan doonaa sheekada. Sheekadana waa sheeko dhab ah oo ka dhacday yurub, ka dhacday wadankay, ka dhacday waxa carabaabi mayne. Inankii sheekadan ii soo gudbiyeyna runtii sheekadan wayna la qaybsanaya dhammaantiinba isba uu daawan doonaa insha allah. Marka waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaa inka badan ma sii duubi karno, laakiin qaybta labaad ayaan inoo soo wada doonaa insha allah dhammaantiinba. Qayr baan idin rajaynayaa, subscribe saara oo like saara oo youtube-ka saa ula socotaan insha allah. Adinkana intaa ayaan idinka codsanaya, aniga igu daaya inaan idin soo gudbiyo wax halaalay, waxa u baahantihiin sheekooyin, waxay noqoto wacyigelin iyo everything. Love you guys, aad baan isaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.